السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمانتين ملو البوجوكتان يسيو البادي مغليسان والله فنخب بلنسانين واسوي رداهي على شو دوادو مهمد وين وحي أبدي ذا الإنسيو تلا دي كلو أن دوني ين إنا حلقان أغسيت تغو ويو مقال كوا دي بالو دابل دونا و وكي مركو هرو حروا إنا نحن بليايو وان بغاديو وان فرحاد الله قيبسدو شعب وينه خريب بلد وينه iyo golaha kacdoonka gobolka Hiiraan janaanada ugu sareeya ee guud ahaan shacabweynaha gobolka Hiiraan guushii wanaagsaneed oo gobolnimada la heeday oo ay caawa ka soo hooyeen iyo maantay saaka dagaalka bilaawday mudaharaadka bilaawday caawa wuxuu ku soo biishubtay in sida aniga aan doonayno oo aan rabnay ee magaalada Baldoona caawa ka jirto. Ilaahay ku mahadsan kasokowna intii ka qayb qaadato af iyo adin uga qayb qaadatay ayaa ku mahadsan. Guushaasna insha allahu tacaala waxaa rajaynayaa in la sii hagaajiyo oo la sii ilaashado. Sidaa la socotaan shalay galab gaabkii waxaa hadla Cali Jeyte Bakay, Tredisho, oo baladweyne xarunta xiska jooga. Waxay u dhaarteen Kornel Nuur Dheere iyo General Axuud iyo nimo kale oo saraakiil ah oo magaalada degan oo xawaala. Oon hadda dhibaato guud oo muuqato aan ku haynin Hirshabeelle ama dowlad federaala oo cid ay weerareen iyo cid ay dagaal ku qaadeen midna aan la arag. Muuqaalkaas markaan arkay xaqiiqdii ayaan duubay muuqaal halkaan shalay aan ku duubay shalay galab waad ogeydeen waa daawateen dhammaantiin sidaa u badantiin siiba dadku u quseeyey muuqaalkaas way daawadeen. Muuqaalkaas dhowr arrimood shalay ugu hadlay Cali Jeyte uu kula hadlay nimankaas oo kale oo ciidanka xoogga qaabilsan oo beledka joogan oo kula hadlay xawaalan oo kula hadlay Cali Jeyte warkaygii ma dhegaysane waa eedyo caawa waa ka banaanka soo qaylinaya. Xawaale iyo Nuur Dheerena warkaygu waa qaateen oo kuwa caawa badweyne ku dakaynayo. Nimankii kaleo Mudulloodo Bakay iyo Tradition caawa kana cad waata qowlad ku cunayso ee xaggaynaysan aadi karin oo shabaab fadhiyo hoos na aysan usoo noqon karin oo Nuur Dheere fafadhiyo. Waxaan rabaa marka mar labaadna Cali Jeyte iyo kooxda uu madaxda u yahay la hadlo wax haday war maqlaayaan. Mar labaadna aan la hadlo Nuur Dheere iyo General Xuud iyo kacdoonka. Mar labaadna aan la hadlo nimankaas Mudulloodo oo aan walaalaha nahay oo ehelka kore aan nahay oo meesha jooga oo magaca xoogga dalka ku jooga. Cali Jeyte baan ku horeynayaa iyo dabageed. Cali Jeyte iyo dabageedow dabageed horta waaba iska aamusiyba wuxuu ahayba horta shalay nama hadal maantiran lama hayo. Waxaa la yidhi isha dawacoy maxaa cadaaladu ku baraysay tiri isha weer oo wulfanayso. Marka waxaan u maleynayaa waxa Cali Jeyte dhiiqada lugaha loo gelinaa uu la socoyay. Cali Jeyto waad ogtahay dhowr mar in Cali Guudlaw xilka inuu kaa qaado isku dayay laakiin lagaaga cabsada xawaale maadaama ninka keliyaho gobolka jooga xawaale taageero ka haysta aad aheyday. Cali Jeyte waa lagu qayilay, waa lagu soo qayilay, Bakay iyo Tradition waa lagu soo diray,
dadkaaga in lagu nacsiiyo oo xog lagu rido oo lagu hadhiiqo lagu geliyo, ka bacdina larfta lagaa geliyo, ayaa la soo goostay. Gacmahaada isku gowracaa lagu yiri, adaana mididi isa saaray. Hal jaanis aa kuu harsan, hal jaanis qura. Waa hadday oon dadnimo yar oon kugu dambayso oo tala oon aa qaadanaysid oon walaal oon war ka maqlaysid oo hal mid aa kugu dambayso. Taas waxay tahay shalay ninkii aad lamagalaay kaaga tago walaalka ahay oo aad waanimo xeeru waysi oo aad kooshin uga daba tagtay oo aad saake adigoo weliba bararaqle oo xalay bararaq yiri aad calgaal uga daba tagtay. Horta caawa ka kuu qasbay inaad odayaal iyo waa warey iyo tolahey iyo yaaga celiyoy iyo meesha kane caay gu dishay Arsenaala meesha gu bire rabtoy xalaygala hadlooy horta ninka kaa keena waay. Hawadano Dar es Salaam horteedu sidii libaax saas u jiifo kafee ku cabuya adiguna duurka jirtaa war Cali oo shalana waa kuu sheegay haddana waa kugu celinaya tolkaagaad wax ku tahay ayagaa sharaf ku leedahay ayagaa shalay madaxdu wax ku noqotay wallaahi maalinka xawaaldu ku noco adduunka dhammaan lagaa naca. Sidaa daraaddeed mishinka waa gashay waa lagu geliyey garaadkaa cesheyna maadna helin ehelkaa qabtana maadna helin talyaalkaa qabtana maadna helin meesha aad joogto keliya waxaa balweyne laguu ongolaa karaa oo nin raguhu waa garqaatahay garqaadasha kuu ah inaad tiraawar anigu raalli xawaalo raalli halayga noqdo qaladaan galay waan qaldamay talama qaadan taydiima meel marin midaan maanta wada inaad hurmayse talo raalli halayga noqdo raalli halayga noqdo walaalkan uu reer ah raalgelist waxaad ka ogtaa dadkii la dilayna aad maxkamad la tiigsato xilka xunka hoor shabeel aad u magacaabataan aad iska dhigto intaas aanu tala kuu siin haddaa oon dan oon sharaf yar oon aad dadkan kasii leedahay waaye haddaa diidid adigii ikhtiyaarka adiga iyo ikhtiyaarka iyo garashada adigu unbay hooyo ku leedahay intaas caliyaan le cali waxaa lee cali jeyta nuur dheere iyo xuud iyo xawaalaha guud oo ama dalkii jooga ama dibadda jooga ee kacdoo kaas taageersana midaan leh cali jeyti iyo kooxda la socoto oo baakaay iyo tredish iyo dabageed shalay tolnimo ma xuurinoo shalay markii xuud oo kadoodka sameynayo waa kii dabageed la taagnaay ilaaladaydaa ku filan ilaaladaydaa ku filan soo qaban karto cali jeytana waa kii shalay dhaarinaa galabtadan u dambaysa galabtadan hadda u dambaysano waa kii dhahaya dhagaxaasa ka fuushino Arsenaal nimankii u galeen haddana waa ka caawa soo wactamaya odayaasha soo wacayo dhahaya xawaalaha nuur halaygala hadla magaaladan soo gala ya magaaladan soo gala halay baneeyo waa ka dhahay caawa tugta maya cali jeyte iyo kooxda la socoto shalay markay nuur dheeran lamagalaay way ka diraan isagoo dowladda oo shabaab u eedaysan oo dowlad u eedaysan oo qabiil u eedaysan oo siyaasiyiin u eedaysan markay meesha yartaa laysku ilaalinayo sida maka ama korama mucaarad iyo maxaafid la iskula joogaa lamagalaa la iskula joogaahe ay tulliminta xeeru waa inay yidhaheen banaanka naga mar halagugu dile tol ka qabto mous tol intuu cali jeed soo waca ma dhihin sidaanaa nuur ku sameeyee ama saan way qaldiyan halaga qabto markuu gurigiisa degay oo intuu ilaala samaysa meel degayna ma ka maharin oo u odayaal uma dirin uma dhihin nimayaha ninkaas magaalada inaa maamulo ama ha iga baxo ama ha ila soo gala meesha kama harino nuur dheer ceelgaala usii tigo kamaana harino saaki shalay markuu dhaarinaayo saakina dhaarinaayo tol umau sheegin ninka odaya oo xawaalaa jifaduu doono xawaalaha ka noqdo nin odaya oo xawaalaa oo cali jeeti iyo baakaay iyo tredishta caawa soo wacaan ee yidhaahdii nuur dheere nagala hadal aan magaalada soo galne oo war ka dhegaysto intaan cali iyo tredisho iyo baakaay la dilin asiga hala dilo odagaas hala dilo waayo waa munaafiq nuur dheere intaan sheegay hadduu cali jeet sameeyo khalaas soo galna magaalada hadduu ka xoog badiyo nuur dheere dilo oo xuud dilo oo dadka magaalada jooga laayana ha soo gala magaalada
waxa calajeeta magaalada kuma soo geli karyo, wax kale calajeeta magaalada kuma soo geli karyo. Odagii isku dayo oo kacdoonkaas dhashay oo guusha quruxda badan dhaliyay oo sharafta leh, ninkii ama siyaasigii isku day inuu xagaldaaciyano, asiga shaqaha laga qabsado, waxwaale ha ka shaqaysto. Intaas waxaan leeyahay, xawaale iyo nuur dheere iyo xuud iyo kacdoonka dhan. Waxaan rabaa inaan mar labaad la hadlo nimanka Bakay iyo Tiredisho iyo Xasan Cusow. Shalay galab waan la hadlay, shalay galab waan la hadlay. Waxaan idiri dheelaad cunaysaan, xilal aanna lahayn aad ku fadhiisaan. Soomaaliya shaar Soomaaliyeed nagula joogtaan, derisnimo iyo ehelnimo aynu ku xeerinaynaa. Xilal aadna mudnaynaha oo aan leenahay oo aan ognaha oo leenahay oo xoog iyo xeelad aan u leenahay xaq u leenahay ku fafadhiisaan. Idinka muxmino waa nagu xukumaysaan, laakiin dhaqan xumada iyo gunnimada iyo weelkii lagugu martay soor inaad ku xaartaan iska dhaafa idin shale. Dheeladiina iska cuna lamaqaayagiina ku jira jooga, tuulooyinkiina shabaab ku soo carareen ma tegi kartaan? Walaalihiini kale meeshii fila Soomaaliya oo madaxtooyadii qaranka ee baalsuga la hor taagan yihiin, horta qarinimo iima sheegi kartaan oo qarinimo kaa aqbali ma hayo. Waayo nimankii buulo burtii balweynaynta ka tegay, Jowhar ka tegay, fila Soomaaliya tegay oo xamar soo kala xiray oo madaxtooyadii qaranka yiri ha laga baxo oo madaaficda ku garaacay aatihiin. Sow qaranimo horta kama wada hadlayno. Waxaa kama hadlayna dad dirisa oo hadda maanta weliba hay isdida, laakiin waxa isugu jiraan oonoon sinoon hugal tegi doonin aan nahay warnima yahaw aan isxushmayno oon inta xeerinayna xeeriya oo adigu haddii aad wax gara waayseen alliisha doqomantaas anaga naga dhashay hanoo soo raacina. War Tiredisho iyo Bakay iyo Xasan Dhicisoobow markaa aniga maanta ileedihiin ceelgaal iyo kala beeran shabaab kula dagaalamaya, Balcad iyo Warshiiqna aan loo kala soco karin, Balcad iyo Jowharna aan loo kala soco karin, Jowhar iyo Mahadayna aan loo kala soco karin, habeen horena shabaab bandu ku soo rogay meesha la yidhaaha Jowhar oo caasimadii iyo madaxtooyadii fadhiyaan, ilmadeerhiyo maxaa la isugu ciyaaraya? Ma dad aan qare jiro oo aan qare joogo oo adduunyo joogin oona waxa Soomaaliya ka socda aanan ogeyn aad la hadlaysaan wax u sheegaysaan? War waa idinka horeynaa, waa soo jeednaa, waa idinka garaad badannahay, waa idinka faham badannahay, laakiin wax baan xeerinaynaa. Tullimo, helnimo, dirisnimo, Soomaalinimo, intaasaan xeerinaynaa. Haddaad intaa nagu xeeri waysaan oo intaas aad warkaas aan xeerinaynaa aad Ilaahay adduu ku roon yahay aad xeeri waysaan, waxa caawa dhacaa dhacay ogaada. Wallaahi billaahi tallaah, waxa caawa dhacaa dhacay. Bakay iyo Tiredisho hadda horta magaalada waa godoon, hadda duurkay jiraan cali jeetay ama la dhimanaya ama la soo noqonaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, tullimo iyo dirisnimo iyo Soomaalinimo sida ku socotaan ma ahan talayaal ciidan oo qaranka matalaa tihiin. Nuur dheer oo shalay ila dagaalamay garabkiin ahay oo military oo sargaal military ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aad og tihiin inta meelooda kasoo dagaalamay oo Ilaahay hadduu ku roon yahay mujaahida inaad saakanta soo istaagtan tira oo beledweyne jooga eg inaad tiraan u argagixiso waxaa laydinka aqbali kara maaha. Caawa waxaa mudan tihiin in eeyaha laydi dhigo, ta laydi gowraco, in eeyaha laydi dhigaa mudankiin intaas waaye. Laakiin dadkan weli waxay xiirinayaan, anaa runtiidii sheegaya, weli waxaa la xiirinayaa. Dadnimaa la xiirinaa, dirisnimaa la xiirinaa, Soomaalinimaa la xiirinaa weli. Yah, ilmaadeer rayaalow, cali jeyti iyo dabageed xawaalla ma rabo, cali guudaawo iyo Tiredisho iyo Bakay iyo Xasan Dhicisoobow xawaalla idma rabo. War haddaad meel aadaysan Jowhar aada, dad meel aysan Balcad aada, ilmaadeer yaalow dadka idinma rabaane
dadkaan idinma rabaan, dadkaanu idinma rabaan, yaan la qasmi dadkaan. Xalaad isma waxa ku jira asal lama kuu kabiyo, dadkaan yaa la kuu kabin, dadkaan yaa la kuu kabin. Dadkaan waa jiraxsan yaa la kuu kabin. Xalaad idinku kuu kabiskii caawahe banaanka la jira. Banaanka ayaa la jira. Intaasi guud oo tala walaalnimo iyo helnimo iyo tulnimo lahaan u gudbinaya. Waxaan rabaa inaan in yaroo dardaarana. Aan halkan u marsiiyo dhalinyarada social media ku jirto ee xawaalaha. Muuqaalkayga xala aan duubay oo halkan aan ka baahiyay guusha caawo la gaaray marka laga soo tago shacabka Beledweyne Nuur Dheere iyo Xuud. Waxyaabaha guulaha sababay ka mid tahay. Waxyaabaha guulaha sababay ayay ka mid tahay. Dadka ha la baraarujiyo oo si guud ha loo baraarujiyo oo si hoose ha loo baraarujiyo oo si xabad xabad ha loo baraarujiyo. Nin walba siiyo war ku qaataa. Nimaasi guud war ku qaadanayo, nimaasi gaara war ku qaadanayo, nimaasi hoose wax ku qaadanayo. Dadku isku wada garaad maaha. Nin walba sidoo warka guud oo danta guud anfacaya ku qaadanaya ha loo geliyo, ha loo gelsho. Adduunyadu maanta waxay noqotay social media, wax badan oo social media bedeli kara. Guulaha maanta la gaaray waxaa ugu waaweyn oo kow ka ah social media, waayo warkii Matata Caayo oo ninka la yiraahdo Cali Jeed xal ku hadla haddaana xal social media hanta la geeyo aan dal iyo dibad laga falanqayn. Saameynta oo maanta guulaha maanta la gaaray isku soo baxa maanta dhacay iyo maanta awoodda la leeyahay ma dhacdeen. Sidaa daraaddeed waxaan idinka rabnaa dadka in la wacyigeliyo oo aad soo baxdaan oo maalinkii xawaalada oo guulaysan kliyaan layda arkine, maalinkii guusha joogtana layda arko, maalinkii daciifnima jirtana layda arko, oo maalin kasta xawaalnimad intiidii saarnaataa la rabaa. Nin gurigiisa ku haysta ma jiro. Meeqa nima xawaalada xil soo qabatay oo joogto magaalada joogtaa dhooban iyadoo la hadal haya arkay. Imisa xil kala hayso meel kala jirto la hadal haynin. War waxa nin siyaasi wax walaa marka wax laga sheego oo la dhaliilo, it means inuu wax saxaa la rabaa oo wax hagaajiyo oo adiga mustaqbalkaagi adiga sharaftaadi aniga sharaftiidi ilmihiisa sharaftu ka shaqeeyaa la rabaa. Lama nabca saan la nabcayn, jifdiisa aan la nabcayn, ilmihiisa aan lagu haysan, gurigiisa aan lagu haysan. Very simple. Laakiin waxa la isku haystaa waxa waaye aniga maa laygu dhego eg, aniga Cabdilaahi Salaada maa laygu dhego oo laydhaa waxaas waxaa samay anugu cidna xilu mahayo, ninkiligiisa anaho ilmihiisa ka mas-uula ya. Laakiin ninka siyaasiga ah waxa loola hadlay waxa waaye inuu wax saxo. Cali Jeed shalay markuu feefeer dhisay oo meel kasta hagaajinayay xabadkan u garaacin. Maanta hadda waxa qaldan in dhirahdo waxbaa qaladay Cali uu ka joog. Xaq baan u leenahay ninkii nagu diidana guriga hooyadiisu aadaya, aniga waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Waxaan idin leeyahay tulmiduna ha waarto. Soomaalinima nin xamar ka diido jawhar ka soo diiday yuusan sankeeda ka soo gelin. Soomaalidu waa aniga Cabdalla Salaad iyo adigu isku tegey, waa xawaali abgaal iyo habagudur isku tegey. Soomaali lagu sheega waa intaa. Soomaalidu qolo gaar ulana ma jirto, meelay gaar ugu taalo leh meeshaana Soomaali yiraahday waxaan kale ayadaa wakiilka ah ma jirto, qolo si gaara u baadeeyi kartaa ma jirto. Soomaali lagu sheego waa anagoo shantay nafarood isku tagta waaye. Ninkii Soomaali ma kula soo gala oradu reebel ila hadal Soomaali waa wan ariga adigu markii la isku dira Soomaali nahay adoo reebel iyo anoo reebel aan wada hadalno ya. Aniga adigu reebel iyo reebel aan wada hadalno waayo mar haddii aniga adigu la isku kaana diro Soomaalidu waa intaa wax kale ka dambeeya ma jirto. Nin walba meeshuu joogo oo taagan yahay oo degan yahay oo Soomaaligu